shirkadda casriga ee isgaarsiinta ee Telesom ayaa afarta ka mid ah macaamiisheeda u qabatay munaasabad ay ku gudoosineyso abaalmarinta barnaamijka hanu hadiyadaada oo bilihii u dambeeyayba ay shirkadda Telesom u qabaneysay macaamiisheeda. Waxaan xusid mudnayd in qof ka mid ah macaamiisha shirkadda Telesom uu sanadka ku guuleystay in la geeyo cimrada, waxayna ahayd Zainab Cali Ibrahim. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta ee shirkadda Telesom, Muuse Maxamed Siciid. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u leeyihiin macaamiishooda hadyadaha la siinayo iyo kuwa ka maqan. Bilaha barnaamijka waxaan ka codsanayaa dhammaanba macaamiisha Telesom meel kasta ay joogaanba inay ka soo qayb galaan barnaamijyadan. Qof wax shuruudahoo maaragtay inta aan sheegin mooyaane, dee dabcan macaamiishaynu adeegyada ay isticmaalaan ee awalba isticmaali jireen ayuun baa lagu abaalmarinaya. Macnaha qofkaarna shirkadda runtii waxa weeyaan nidaamka macaamiisha loo soo maaragtay dooriya waa nidaam elektroniga oo waxa weeyaan mashiinbaa dooriya. Qofkii markaa mashiinkaas uu soo qabto ayunbaa ku guuleysanaya. Macaamiishu macnaha fursad isku mid ah equal chance ayay u leeyihin inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa iibka ee shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Shaqale, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa ayaa macaamiisha maanta ku guuleysatay meel kastay joogaan kulli waa tiro badan oo qaadanaysa alaabo kala duwan, iyagana mahadnaq gaaran u jeedinaynaa kuwii hore ee qaateen, iyagana sidoo kale kuwa soo socda iyaguna hadiyadaha bilaha soo socda iyaguna heli doonana insha allahu tacaala isticmaalka isticmaali doonaan waa u mahadnaqayna waa soo dhaweynayna. Hawshan muddaan wadnay muddadaasaan wadnay sida runu tahay ujeedda ayay shirkaddu ay ka lahayd. Ujeeddada ay ka leedahay horta ugu weyn waxa weeye inay ogaadaan macaamiisha Telesom inay shirkadda Telesom ay hayso adeegyo kala nocnooc ah oo kala duwan oo qaarba xilli ay haboon yihiin, qaarkood ay yihiin muxuu ahaayey qaar qoraal iyo dhaata ku tacaluqay internet, qaarkood ay yihiin qaar muxuu ahaayey waxbarashaaho iyo wararaho sida aqoonmaalkoo kale magacaba ka muuqata, iyo adeegyadii horeynu naqaanay kala duwanaa ee telefoonka iyo hadalkiisa kala duwan meesha la doono lala hadlee hadalka telefoonka iyo tayadiisaba ah. Waxyaabaha ujeedadaanu ka leenahay waxa weeyaan inay taa la ogaado. Ta kaleanu ka leenahay waxa weeye in aanu siino macaamiisha janis aanu kolba qaar kolba koox aanu ku marti qaadno si aanu abuurno jawi ay isku dhow yihiin Telesom iyo macaamiishooda isku dhow yihiin. Geesta kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay macaamiisha ku guuleysatay barnaamijka hanu hadiyadaada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan macaamiisha maanta guuleysatay iyo guddoonsiisayaasha shirkadda Telesom. Waan leeyahay Allah idin xifdiyo. Dhalinyarta ku guuleysatay barnaamijka Telesomta ay bixinayso waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo shirkadda Telesom oo maanta abaalmarinta ay ugu guuleysiisay. Waxay siisay barnaamijka aan ku guuleysay dartii mobilka Galaxy J2 oo ah macmiil ku guuleystay jawaa'ista ay bixinayso shirkadda Telesom. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxad darteed ayaa hadalku. Waxaan ku guuleystay jidka maka cimradii in la geeyo maasha allah shirkadda Telesom. Guntiyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan: shirkaddu wax fara badan bay u qabataa macaamiisheeda, waa shirkad ka ganacsata waddankan, waana shirkad saamileeyo dad badan ay wada leeyihiin. Waxyaabaan xoogga saarayna waxaa ka mid ah inaan dhisno xidhiidh xooggan oo dhex mara bulshada iyo shirkadda, iyo in la isfahansiiyo qiimaha shirkaddan dalka ay ku fadhido iyo muhiimadda ay u leedahay oo ah arrimo aada u ballaaran. Waxaa ugu horreeya marka koowaad inay shirkaddani noqoto shirkad abuurta shaqo abuur badan, maadaama dalka Soomaaliland ay dad fara badani runtii aqoonyahanno badani ku nool yihiin gobollada iyo dalka, inay shaqo abuurka dalkan qayb weyn ka qaadato weliba ay tahay qaybta ugu muhiimsan, inay u soo kordhiso adeegyo tayo leh oo bulshadu runtii ay ku diirsadaan oo horumar leh lana jaad qaadi karo caalamka. Waxaa kaloo inaga go'an inaynu dhisno ama kobcinno waxyaabaha meelaha inaga baahanahay ee ah brogaraamyo iyo mashaaric waaweyn oo waxtar leh. Wadaagtiino dalkan dhib badan baa soo noqonota ama abaaro badan, waxaa ka go'an shirkadda ama ay ku tala jirtaa
إني ككو عسب الشديدة يوم الديدة به إن لرسا مشاريع ووين أيقها الريان دامم بيحرين ووينه أما ورعت بس لو تقانه إني نوحفلنه وإنه وحلا الصبح إحنا قاعمين واحد يا باشر قد كوه ميسو تدخل إن قاضي وحصو صار لي أنا إنه قن تدقعمه وجهور صدا أما بالشدة بريا أما تدد فريا عجزك موضوع أنا إنه قن بالشوح قبستاين تاي عبد القادر محمد أو حسن ستار تي في هرجيسا.